السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا لحنتين باقيارت هذا نقل حري داي وحنا شو قال نحل دي يعني دين شو قال سينشرني برنامج كني بعد صع وعتضبات كي بهالمركز ضاوتان تلفزيون كعالم يجي ستار تي في برنامج كتضبات كنا وحنا كسو قادن ضونا هل قبسي هذا مقالو ينكا يدي قام ذا هل كوليجيا دا هل حيسيا دا يو هل قفسيا دا أفسوماليجو هو قلب مركزي كم إذا وحيالها قرحية هذلك وحأي هذا يان أفكا وأنا إسر مركزي سودوية قلب وحلاج هذا يو مهما هذا قبي أما ما سكو مهما يو مرسي ذا منسوبي كوا أين أبحني أي مركزي أوديكمان أو جد لكرانو مركزي أي لأود يو كتيهن xilliyada kaftanka iyo xifaalaha waxaa jira hal ku dhigyo lagu hal qabsado oo magaalooyinka Soomaalidu degtaa madeegaanada kalaba noloshooda la xiriirta hal qabsiyadaasi waxay ku saabsan yihiin hab dhaqanka iyo fikirka dadka magaaladaas ama deegaankaas ku nool intooda badan lagu baadi sooco dabeecadda deegaanka dhaqanka dhaqaalaha siyaasadda iyo waxyaalaha la midka waxa kamida hal qabsiyada aanu barnaamijkan idin ku hayno ciqtiga meedkeeda hasidatu saddex nin oo reer ceeri gaaba ah oo guri ku qayiraya ayaa goor habeen la soo hordhigay nin meeda magaalada ciqtiga marba nin ayaa soo kacay si uu markaasii suuliga ama musqusha oo guriga ka goonaa u soo siyaarto amaba uu ugu soo xaajo guto mid waliba waxa uu soo arkay markii uu baxayay ama uu soo noqonayay meedka guriga horyaala way isu quriyeen oo markaasii isu qayileen oo isma ay sheegin waxa ay soo arkeen iyo iftiilada la horkeenay markaasii ee guriga hortaala markii dambe ayaa midkood ku yiri kuwii kale isagoo dhabanka iyo gacanta isku haya war weynu is ognahay oo waxa guriga inuu horyaala weynu la soconayay maxaynu yeela waxa la yiraahdaa waxay isku yiraahdeen inuu naxash ka soo qaadano masaajidka oo meedka saarno kadibna masaajidka kula kalahno halagu tukado oo aynu qaadno dadku wayna la qaadi doonaan markii dhinacyada laga boobay ee naxashkii lala yaacay ayaa inta ay si yar uga baxeen midkood yiri jigjiga meedkeeda hasidato isagoo ka wada in dadka jigjiga ee naxashka wada ayagu meedkooda sitaan iyaguna ay ka baxeen haddii aynu qabanno dhinaca iyo gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Oodweyne waxaa jirta iyana hal hay'ad kale oo caan ah oo halka laga isticmaalo arrada Soomaalida inteeda badan markaasi laga yaqaano waa shimbirtii Oodweyne hududo waagii uu chaadku ama qaadku dhulkeena soo galayay dadka intiisa markaasi sahu u qabtaa ama u xararado taa cunitaankiisu ay dhifiya naadirka ahaayeen ayaa markaasi nin chaadka ka ganacsada oo gaari wataa uu dhinaca galbeedka markaasi kasoo kici timay oo uu yimi magaalada Oodweyne si uu markaasi qaad uu siday magaalada uga iibiyo dadka waxa ay markaasii ku beegnayd baa la yiri xilligii 1900 iyo kontonaadka dabayaaqadoodii waagaasi dadka balwadahaalihii markaasii dhulka way ku yaraayeen oo dadkana way ka faquuqnaayeen oo ma aanay soo dhexgeli jirin oo xilliga ay caadooyinka adeegsanayaan way la dhuuban jireen inta badan ninka tusaale ahaan sigaarka qiijiya ama dhuuqa waxaa xilliga balwaduhu markaa inay soo galayeen loo yaqaanay afku dable ninkaas qaad walaahi oo magiciisa loo odhan jiray maxamuud dhagoole waxa uu ahaa reer hargeysa maxamed cali haybo oo ay isku xaafad ahaayeen waxa uu noo sheegay in maxamuud ay wada deganaan jireen
aaga Oktoobar ee xaafada Dumbuluq ee magaalada Hargeysa. Dhowaan ayuu Maxamuud geeriyooday sida uu noo xaqiijiyay Maxamed Cali Haybe oo ay jiraan in badan ahaan jireen. Xilligaas uu hadaba dhallinyarada ahaa ee uu qaadka ka ganacsan jiray markii uu Maxamuud Dhigoole ood weyne u soo dhawaaday ee uu baabuurka watay ayaa gaarigii waxa uu kaga cadilmay meel magaalada u dhow. Qaadkii oo markaasi uu gaariga ku sidayna wuu soo rogay oo tuurta ayuu ku soo qaatay si uu markaasi magaalada u keeno. Suuqii magaalada ayuu kolba maqaaxi laga shaaheeyay jawaankii la tagay oo ka naadiyay inuu jaad iib ahayo, balse waxaa la sheegaa inay cidiba ay kaam u odhan weyday oo cid u soo heento oo ka iibsata qaadkii uu wadayba uu magaaladaasi ka waayay. Magaalada ood weyne waxaa ku badnaa waa la yidhi xilligaasi shimbiro codad kala jaajaada leh oo ku heesa. Waxaa la yidhi jaadlihii oo dhabanka iyo dhafoorka isku haya oo markaasi ka walbahaarsan suuqwaaga jaadkiisii afka ku soo kala qaaday iyo baarixinimada markaa ku soo abaaran qaadkiisa ayaa maqlay shimbiro geed dheer saaran oo ka dulciyaya. Codkii shimbiraha ayuu kolka dhigaha u raariciyey oo uu ku fogaaday oo markaa u dhex galay. Magaalada ood weyne sooyaal ahaan waxa ay ku taal meel dooxmareen ah, dhir sare oo qudhac u badanna leh. Geed magaalada ku yaal ayaa ka caanka ahaa dhirtaas qudhacda ah ee aynu soo sheegnay inay magaaladaasi ku yaaleen. Waxaa geedkaas oo hadhiciisa lagu nasan jiray, ee garta lagu qaadi jiray, laguna hoos shixi jiray, loo yaqaanay doqon mawaaye. Sohda shimbiraale ayaa magaalada ood weyne u dhow oo markaasi leh ceelal biyood aanay guntoodu engegin amaba aanay qalalin roobwaa kasta oo markaasi ka dhaca magaalada ood weyne iyo dooxaasi. Togdheer oo la tibaaxay inay waddanka ugu biyo badnayd ayay ood weyne taas la wadaagtaa, oo bocdeeda in biyo badan jiifaan ayaa laga tibaax bixinayaa. Taas baa ogolaanaysa in shimbiro badani u soo hiloobaan kuna noolaadaan gu iyo jiilaal dhirtaas hadhaca iyo biyaha ceelasha ama dixda ood weyne. Waxaa haddaba codadkii kala duwanaa ee shimbiraha uu ninkii qaadwalaha ahaa ka dhex maqlay shimbir uu markaa ismuujiyey inay isaga u goob leedahay oo ay u jeedo oo markaasi shubaalinaysa kuna celcelinaysa cod iyo luuq markaasi isku sidkan oo wadata naaxiyad u eeg ama la moodayo inay leedahay yaa kaa iibsan yaa kaa iibsan yaa kaa iibsan. Waxaa la yidhaahdaa inta uu cadho iyo ciil buuxsamay waa ninkii qaadwalaha ahaay oo uu muraade dilaacay oo wixii horeba shimbirtani kaga darnaatay ayuu jawaankii jaadka ahaa inta uu xidhxidhay oo degta u ritay ayuu cidhibta dhulka ku dhuftay oo ku tiraabay in halqabsigan taariikhda galay ee nolosha maalin walba loo adeegsado kufaakaceeda. Dad badan oo kale ayaa sheekadan si kale uga waramay oo tilmaamay in sheekadan markaasi uu keenay nin geedkaasi loo yaqaano doqon mawaaye ee ku yaala magaalada ood weyne markaa hoostiisa jiifay oo hurday. Shimbiro ay ka mid ahaayeen qooley, qudunquuto, yaryara iyo kuwo kaloo la mid ah ayaa geedka ku dul washiiranayay oo hurdadii ninkaas kaga ciyaaray. Waxaa la yidhaahdaa qooley ayaa ugu cibadnayd oo markaasi halkaa ka wishiirinaysay. Kolkii uu heesaha shimbirahaasi u adkaysan waayey ayaa ninkaasi inta uu kacay waxa uu ku tiraabayaa halqabsigan markaasi caanka noqday. Laakiin sheekada hore ee markaasi ku saabsanaa ninkaasi jaadlaha ah ee Maxamuud Dhigoole ayaa loo badinayaa in halhayska shimbirtii ood weyne ay hududho uu markaasi isagu alifay amaba ay kasoo buratay maskaxdiisa. Alle ayaa si og xaalka iyo xaqiiqada runta markaasi. Maxamed Baashow, xilligana aynu u kacna halqabsiyada aadka looga adeegsada amase kasoo baxay deegaanka Qoryaale, halqabsigani waxa uu odhanayaa maxaa ka qabsaday Qoryaale xashiish. Qoryaale waa magaalo ka mid ah gobolka Togdheer, xashiishna waa Axmed Cabdillaahi Bashiir xashiish oo ahaa maalqabeen caan ka ahaa Burca, Hargeysa iyo Berbera oo ganacsigiisu ka muuqan jiray ilaa bari dhaweyto. Doorashooyinkii 1906-aadkii dalka ka dhacay ayuu Qoryaale iska soo sharaxay.
ninkaasi rag kale oo reer Togdheer ah ayaa waxa la tilmaamaa in isla qoryaale markaasi ay ka soo dhinac sharaxeen xashiish nin kale oo isna la oran jiray Ciise Jaamac Gaade oo reer markaasi tiro ahaan badan ka soo jeeda xisbigii SNL ee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal uu hoggaaminayay madaxda ka ahaa ayaa laga soo sharaxay ninkaasi la oran jiray Ciise Jaamac Gaade niman af kala xalayaal ah oo media ay hadda aynu isticmaalno kala ka dhignaa ayaa olole dacaayadeed oo badan sharaxaada Ciise Jaamac Gaade u sameeyay Cabdillaahi Caajis nin la oran jiray ayaa ka mid ahaa raggaasi iyagu dacaayadahaasi sameeyey waxay faafiyeen in xashiishidi anigu maxaan fara ku farayaa timirtayda doorashadaas hadaba la galay waqtiga ahayd Ciise Jaamac Gaade uu ku soo baxay xashiishna markaasi uu hadhay oo doorashadii waa lagaga adkaaday markaas ayaa waxa ay yiraahdeen nimankii afkar xilayaasha ahaa ee markii horeba arrintan ka shaqeeyay maxaa ka qabsaday qoryaale xashiish waxaanay markaasi noqotay halhays amaba halqabsi la soo qaato oo caan baxay oo nolosha ku faakiceeda khatray loo adeegsado maxamed baashow isla qoryaale iyo deegaankaas gobolka Togdheer ayay ku gudee jirnaay waxa halkan yaala halhays kale oo deegaankaasi isna ku saabsan halhayskan waxa la yiraahdaa ceelkii qoryaale iyo warsamaweyne maxaa laga yeelaya warsamaweyne waa warsamo jaamac oo ahaa nin aan lagaga daba dhufan oo qoryaale waagaas xornimada la qaadanayay iyo sanadihii ka dambeeyeyba kaamir ku taagnayn jiray waxa uu ahaa nin aad u ragannimo badan Ciise Jaamac Gaade ay isku reer ahaayeen Ciise Jaamac Gaade waa kii doorashadii xildhibaanada ku soo baxay magaalada Qoryaale xisbigii SNL Ciise Jaamac Gaade waxa uu markaa ka mid noqday madaxdii Soomaaliland ee markaasi xisbiyadii doorashada ku guuleystay gaar ahaan xisbigii hormuudka u ahaa gobolnimada ee SNL ee sidii aynu ka soo tibaax bixinay uu hoggaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaruntii baarlamaanka ayuu kaga qayb qaatay doodihii iyo mooshinadii ku saabsanaa arrimihii dawladda Jamhuuriyadda Soomaalida ee cusbeed xilligaasi maalin maalmaha kamid ah hadaba iyada oo laga wada doodayo oo golihii baarlamaanka ee cusbaa ee Soomaalidu ay markaa isku hayaan doodo ku saabsan arrimaha dibadda gaar ahaan xiriirkii ka dhaxayn lahaa Jamhuuriyadda cusbeed ee Soomaalida iyo wadamadii markaasi Shiinaha, Ruushka iyo Mareykanka iyo dagaalkii qaboobaa ee bariga iyo galbeedka waayada ka dhaxaloosna ayaa Ciise Jaamac Gaade wuxuu markaasi abaar dhageystay doodaasi degta ayuu markaasi u raariciyay oo wixii xildhibaanadu markaa ka wada hadlayeen wadamada ku saabsanaa uu dhagihiisa maalay dib ayuu u jaleecaday mooday halkii laga soo doortay iyo qoryaal iyo wixii uu dhowrtay iyo dhibaato ku ogaa ee uu kaga yimid farta ayuu kalkiisii markaa kor u taagay markii uu doodihii halkaa ka dhacayay xoog u dhuuxay waxaanu markaa ku tiraabay oo yiri Jaamac Gaade horta Ruushka iyo Shiinuhu iyo markaa Mareykanka inoogu yarkaadiya oo halkaa inoo dhiga ee maxaa laga yeelayaa warsame weyne iyo ceelkii qoryaale kana waxa uu noqday halqabsi caan baxa oo si weyn looga adeegsado gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida haddii aynu imika qabanno dhinaca Kismaayo iyo Jubbooyinka waxaa halkaana ka soo maaxaa halku dhigiyo iyo halhaysiyo kale oo ka hadla nolosha iyo waayaha dadka halkaa ku nool waxa aynu soo qaadanaynaa maahmaah amaba halhays ama halku dhig markaa hoosta ka xariiqo oo tilmaama magaalada Kismaayo iyo dhaqankeeda waxaana halku dhigaasi yiraahdaa Kismaayo kistaada iyo kaskaaga mid uun ku joog magaalada Kismaayo oo ah magaalada madaxda jubada hoose ee caasimadda u ah gobolkaasi waxaa la tilmaamaa inay ahaan jirtay magaalo ganacsi oo markaasi aan la isku jeenjihin qof kastaana uu markaasi ama kiskiisa ama maalkiisa uu ku joogo ama tab iyo xeelad kale oo uu kolka magaalada kula qabsado markan maxamed baashow deegaanada Soomaalida waynu ka tagi doonaa aynu dhanka iyo badda
dhinaca kale uga tallowno halhayskanina waxa uu caan ka yahay deegaanada carabta gaar ahaan imaaraadka carabta halqabsigana waxa uu yahay adaa dubay yimide dabar naftaada oo af carabi ku noqonaysaa huna dubay dabar nafsak waxaa la odhan jiray baa la yidhi marka qof dubay ku cusubay soo galo xilligii masaska la cuni jiray ee aan saliida ama baatroolka la dooxin taasi oo laga wado in qofka dubay yimaada uu isagu naftiisa dabarayo bal khatra ay imikana aynu isku kala bixinno oo aynu u safarro dhinaca qaarada afrika gaar ahaan bartamaha qaaradaasi halhays caan ah oo casri ah oo dhowaan isna ka curtay magaalada burco ayaa waxaa lagu soo qaataa waddanka congo waxaana halhayskaasi yidhaahdaa marka la qabto ayay congo u boodaa waxa la yidhi nin mushaki ah oo markaasi istusayey in dadka magaalada ku nooliba ay markaa isaga hadal hayaan oo burcaba ka hadlayso ayaa laba nin oo sheekaysanaya kusoo durkaya oo markaa dhegta u raaraycinaya wixii ay ku hadlayeen labada nin ayaa waxa ay markaasi dareemayaan in ninkaasi kusoo dhawaado waxaanay ka hadlayeen markaa labada nin oo ay ka sheekaysanayeen dagaaladii markaa xilli ka socday waddankaasi congo ee ku yaala bartamaha qaarada afrika isla sheekada labada nin ayayna ku jirnaayeen waxaa la yidhi labadii nin ee sheekaysanayay waxaay dareemeen in ninkan wax ka sii yihiin oo uu kuna soo dhowaanayo ereyga congo ayuu ninkii kusoo dhowaanayay maqlay inuu hadalka nimankan ku dhex jiro markii uu wax yar usoo jirsaday halkii ay taagnaayeen ayaa iyana u aamuseen oo ay sheekadiiba yara hakiyeen ninkii shakiga dhaansanaa ayaa markaasi isyidhi nimanku waxa ay kuu beddeleen sheekadii oo inta uu dareen qaaday oo booday ayaa waxa uu odhanayaa bal eega waxaasi marka la qabto ayay congo u boodaaye markana waxaynu halkan ku haynaa halhays kale aynu kusoo noqonno goorahanba bartamaha iyo bartamaha qaaradda afrika iyo sidoo kale dhulka carabta ayaynu joognay markan waa halhays ka baxay deegaanada hargeysa iyo agagaarkeeda halhayskan wuxuu odhanayaa madaadkii xaabaala waa halhays inta badan ka caana deegaanada soomaalida koonfurta hargeysa ayaa deegaankan xaabaala uu ku yaalaa waa deegaan ka mida deegaanada dooxyadu maraan waxaa la yidhaahdaa deegaankaasi daaday soo rageen roob meel fog ka da-ayay oo aan la filayn ayuunbaa lagu baraarugaakiiyo dafsoo yidhi deegaanka sidaa alaabo ka dhacda dhulka dooxyadu maraan sida maroodi jeex togdheer iyo waaxeen haddaba halqabsiganna waxa khatra ay la adeegsadaa marka lala kulmo qof dafdaf badan oo arrimo aan khuseyni markaasi dalaq iska soo yidhaahda oo duulduula halhayska halkan inoo hor yaala waa halhays kale oo isaga laftirkiisu caanka ah inta badan deegaanada soomaalida halhayskan waxa uu yidhaahdaa war jaraaba cakaaruu iman dhegta halka maqalku kaga soo horeeyo ayaa cakaaro la yidhaahdaa ceel laysugu imaan jiray oo geed lagu shiraano ku yaalo oo gobolka sanaag ah waxaan u maqalnay in cakaaro la yidhaah dadka qaar meel galbeedka dhulka soomaalida iyo itoobiya ku taala ayaa ay ka tibaax bixiyeen in la yidhaahdo cakaaro hase yeeshee labadan arrimoodba xaqiiqo sugan looma hayo haddii aynu qabanno dhinaca shabeellayaasha waa soomaaliya oo aynu marka tagno waxaa halkaasi iyana markaasi laga tibaax bixiyaa halhaysyo iyo halqabsiyo ka curtay ama ka dhashay waayaha iyo markaasi nolosha dadka halkaa ku nool waxaynu soo qaadanaynaa halhays caana oo la yidhaahdo markacadeey minan aw cismaan ninkii mooda munaafaq waaye moodidu waa dhaafidda ama ka tegista waxaa la yidhaahdaa habeenada qaar ayaa aradka iyo markaa samaduba ay furan yihiin oo markaa aan la dhaafin oon laga tegin qofkii joogaa magaalada marka waxaana la yidhaahdaa wax kastiba habeenkaasi siday doontaba ha noqota waa iska mubaax iyo gacan toosan marka la eego arrimaha bulshaynta iyo dhaqanka gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya laboodka iyo dhadiga aadanaha
محمد باشو مركنا إنه دنكا يمن هل هاي سكان هاي نلا إل هل هاي سكان وحورنا يا ما نيجا أولا مساعدا بالله هي سيا وحلا يدهتانين عدن كيمد أيام مقالة برعة حرنت قبل كتوك دير كم أغلي هيسو عدن كده يسان شرع برعة كم هو أجن إذا عد ريكورد يا وحلا مدة دكتا يورا رعي موسك دويشو كسو قاديسو ملا دوغا دروكسان وحو هلكا كم أغلي عدها لاسيا وسو قارية وحلقي لفري إذا عدي أما ريريو هرقيسا هو يدي إذا عدها أفكا سوماليغا كوهاتلا أو كوبيغني سنده كون يساقال بقوليو أفرتنا دا برشمهو دي حلي تنبي أيا أي فرميان إذا عده كالي أف سوماليغا كوهاتلا يي إذا عدي مقدشو قاهرة لندن أدي سبب جبوتي أما با نيروبي إسلا شاكذاس عدن أين كو قدا چرناي مغالوين كواوين سيدة هرقيسي يبرعو وحسما عدا لغولة كبي تري ميلا حولو كعبان أما فرس مغالها سيدة هالكا سيدة عدا لغا دقيستو انتيا نالا ده هاديوغا وحلغا دقيستا أين سو قادين ديگان دينا ننكاسي هدبا يمي مغالا ده برعو كي يمي لنعا يو ودن كيبان غارهان مغالا ده عدن أيا هل هاي سكاسي هل كا كبحيي مركي او هاستا ناحية ده يعود كيدو ماشي فوكا قصو بحا يوم مغلاي ما أنجا والن مسح عدم بالغ هيسيا. سيدا لو ذوق سوين هاي هسا هاي فنكو كما يهورين وح بدون فريتان كإذا عضها أو يضع ففي سيب على يده ذا أو هيرجلي سي هسا. هذه أي نوع من كنا خطرائي دينا يوم مقالة وتشالة قبل كجبيلي أي نوع عرفونه أو أي نوع أكتسر ضوء وحا ينشر هل هاي سيو مركزي مقالة وتشالة حروت جناسية lagu soo hal qabsado oo halka nolosha iyo cimrada ka jirta markaasi la halmaala waxa la yiraahdaa wajale ama ku siibo ama siigo ha ku qaado xilliga roobabowga ee cirku cusub yahay ee u daayo waxa magaalada wajale lagu yaqaan dhiiqo markaasi lagu siriteeyo oo dadka iyo baabuurtuba marka ay ku limadaan oo aanay si wacan u socon karin ina akarna xilliga marka aanu roob ku jirin xilliga abaaraha oo kale ama ba dhulku engegan yahay waxa iyana halka ka dhacaba la yiri siigo iyo dabayl markaasi indhaha taagileysa markana maxamed daashow hal hayskan waxa weyna geynaya magaaladii burco ee xarunta gobolka togdheer waxa uu hal hayskan oranaya natuurtuura febraco nima taqaaniin waxaa la yiraahdaa halkaas waxa joogi jiray waa magaalada Burco ee oday reer Burco oo balwadu lahaa dhagax tuurista iyo shiidka waxa la yiri isagoo rabay inuu dhagax tuuro ayaa lagu qabtay deetana markaas uu yiri hadalkan ah isigu horta aan dhagaxaas gacanta ka saaro oo tuure xilligii riwaayadaha gobolada Soomaalida lagu wareejin jiray ee ay hoblada waabari ee xilligaasi ay riwaayadaha matali jireen oo ay riwaayad Burco keenan ayaa la sheegaa هل هايسكن أرنا يا نتورتورا هير برعو نمت قانيني مقالة برعو هاي عان كتاهاي أولوية قانا مقع بحينتا قارحان دينا نانايستا تاسي أيانا ملاحيق كينيسا إن هالكل يبداني مركا يكسو ماحان قراد كي يمسكحدا تدك هالكا كنول بل مركا ليو برعو خسراي أي نكول لابنو وهل هايسكن أو إسنا كميدا كوا عصريق آه magaalada Burco markaasii ka hana qaaday waxa la yiraahdaa Burco High Sparato waxa la yiri laba nin oo saaxiib ah oo ku nool magaalada Burco ayaa goor casara oo galaba maqaaxi soo fariisanaya si ay markaasii uga qaxweeyaan ama ba ay sheekh uga cabeen iyagoo halkii fadhiya oo markaa sheekaysanaya ayaa waxa la yiri waxa uu soo muuqday oo markaa halka ka soo baxay laba hablood oo markaasii shaydaanka laga naarayo oo si wanaagsan u libisin nin kamida labadii nin ayaa intuu kii kale soo jeediyay ku oranaya war hebel maxay ahaayeen qaalmahaasi deedna wuu jaleecayaa oo isha ayuu ku xadayaa deedna waxa uu ogaanayaa inay yihiin laba kamida hablihii uu isagu dhalay deedna inta uu sidaa ninkii u jaleeco oo istaago oo saaxiibkii markaasi indhaha ku gubo oo ka kaco
ayuu ku oranayaa hebelow burco ha isbarato. Markan iyo halhayska kani waxa uu ina geynayaa magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdo. Waxa uu halhayskani oranayaa beeni maxay tari Boraman ka yimid. Maxamed Faarax Tiir sida la sheego waxa uu ahaa rumlow aan waligii been sheegin. Kun iyo sagaal boqol iyo afartanadii iyo wixii ka dambeeyey ayuu ninkaasi Maxamed Faarax Tiir ku noolaa gobolkaasi Awdal gaar ahaan magaalada Borame iyo dhulka ku olo gale. Xilligaasi waa 1940-nadii xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku waxaa Talyaanigu qabsaday waddanka Ethiopia, waxaana markaa dhulka galbeedka ka xiga magaalada Borame ee xuduudda ku teedsan yimi ciidamadii Talyaaniga, waxaanay qaban jireen markaa xilli jireen wixii dad ah iyo dunyo ee kasoo tallaaba dhinacii jamhuuriyaddii markaa Ingiriisku xukumayay ee Somaliland. waxaana markaa habeen habeenada ka mid ah ninkaasi Maxamed Faarax Tiir iyo ragay saaxiibihiini ay ka tageen magaalada Borame oo waxay u tallaabeen dhinaca xuduudda kale ee dhinaca Ethiopia magaalada ku taalla ee Awbareen la yidhaahdo oo markaasi Talyaanigu haystay. Deedna markii ay tageen ayaa la qabtay oo xabsiga loo taxaabay oo la dhigay. waxaa la yidhaahdaa markii la qabtay ayaa Maxamed saaxiibkii ku yidhi, Maxamed oo imikaba Borame ha sheegan inaad ka timid. waa loo yeedhay Maxamed, waxaana la weydiiyey xageed ka timid, isna waxa uu sheegay inuu Borame ka yimid. isla runtaa uu sheegay darteed ayaana lagu sii daayay. halhays kale oo isna gobolkaasi Awdal kasoo jeeda ayaa kan iyo kaa horaba waxaanu ka helay Axmed Weli Good oo markaa nooga sheekeeyey mid kale oo isna la yidhaahdo Maax Dugsiyow Dila iyo Mari. Dila waxay ku taalaa degmada Borame, islaan magaceeda la odhan jiray Ratibic oo halkaa ku noolayd ayaa halqabsigan laga reebay oo laga wariyey nin caaqil ah oo Maax markaasi la odhan jiray oo jiidaasi aad looga yaqaanay ayaana markaasi halaysku ku saabsanaa oo Maaxaysii joogana markaasi ay ku baxday. isla halhayskaas ee Maax Dugsiye ayaynu ku guda jirnay. waxaa la yidhi qolo safaradoodu ma jireen Dila ayaa waxyeelo gaarsiisay nin culimada deegaanka ka mid ahaa. islaantaasi haddaba Ratidic la odhan jiray ee aynu magaceeda hore usoo tibaaxnay ayaa ku halqabsanaysa Maax Dugsiye oo ka mid ahaa cuqaasha magaalada Dila, waxaanay markii ay maqashay in ninkaasi wax la yeelay iyo cidda wax yeeshayba waxa ay soo tuuraysaa ay odhanaysaa iyadoo u duurxulaysa nimankii waxyeelada geystay Maax Dugsiyow Dila iyo Mari. Maxamed Baashow, markan iyo halhayskan waxa uu dib inoogu soo celinayaa caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. halhayskani waxa uu odhanayaa nimaan hoy lahayn habeense u dumay Hargeysi maxay ku haysaa. halhayskan waxa uu ku baxay baa la yidhaahdaa sida ilaa imikaba jirta bilaha December ilaa February gabadana iyo dhaxan biyuhu fadhiistaan dameerahana laysa ayaa lagu yaqaanay Hargeysa, maadaama ay dhaxantaas badan jirtay darteed in Hargeysa hoylaantu dhib tahay ayaa uu halhayskani ka tibaax bixinayaa. khatra ay haddaynu qabanno dhinaca kale ee magaalada Muqdisho iyo weliba xarar dheere oo bartamaha Soomaaliya ku taalla, waxaa had iyo goorale la xifaaleeyaa jiidahaasi iyo markaa dhaqamada dadka ee macaamilkooda ku saabsan. waxaa la yidhaahdaa xamar xisaab ku joog, xarar dheerana xoog markaa ku joog. xamar layskuma jixinjixaa la yidhi oo waa la xisaabtamaa oo nin waliba jeebkiisa iyo hantidiisa iyo wuxuu haysto ayuu markaasi ku xisaabtamaa oo wax wadacunka iyo iidhiibtu markaasi kama ciidamiso. laakiinse xarar dheere iyada ah oo mudug ka mid ah arrintu waa xoog iyo jujub. isla halhayska xamar xisaab ku joog xarar dheerena xoog ku joog ayaynu ku guda jirnay. waxaa la yidhaahdaa Maxamed Daashow, waxaa lagu xifaaleeyaa gar iyo xoog, jujub iyo nin toosi aan la isku joojin, inda adayg nin waxaa la sheegaa sheeko la yidhaahdo nin hilib cunaya ayaa ninka reer mudug inta uu soo ag fadhiista yidhaahdaa baa la yidhi aan rootida maraqa kugula dhuuqo, taasi oo ka dhigaysa inuu xoog ahaan isticmaalayo.
وتهي خطرائي إن هذين ولي مقالد شو سيه إنه وحكله الله يراه لاينا قهر هاي سيدا يا هالقب سيدا إيو هالكل يدا سمالي دا قار كم إذا كسوق هذا لنا والله حماري حيرتا دير تاسنا وحال وحيريا البحني ما يا مركاسي حتى رد هوست كحريق إيسا سر يا حيلت مركاسي هالكار لقى قد نقمو أو لقى حفارينا يو تذكر مقالد حمر مركاسي أصلك يسير كيا فرع أول هيد جن أو لتمامو إلى مركاسي البحني ما تروكسن ليهين مركنا وحين وتجدنا دقمة أبوه هذا قبل كتجدر هل هاي سكنوا حوله هاي والله يعيد أبوه هذا من مد لاقعة وهل هاي سد مودو إنه تاريخي وحلا يراه ذا ودار تعال كي زبوه هذا يدعى شو شيء جيسة أو نين كرير بو هلا كوي راه دا والله أو عيد بو هلا مرمر لاقا دا وحجمة دم بيان إيه كولا وتهاي خطرائي هدينو مركلة كنا قلنا قبل كي مدق وحنا مرك الله يراه دا أو هل هاي سيدا عنك آه مرك تلقوك سمعني دلقة وذي قلنا كم إذا كنا سابسين قبل كي مدق إيو دقنك هل كاي لا لما تنشر مدق شو alle markaasi uma xal qarin oo markaasi looga jeedo hawkarka dibta kulka dirirta iyo dooda halkaasi marka taala wax la haysinta badan aad uga caana in badan dadka Soomaalidu ay aad u maqlaan una adeegsadaan hal hayskan wuxuu oranaya sanqoolo maxa barbaro ku geeyay iyo fadul dadka qaarna waxay yiraahdaan faruuro maxa barbaro ku geeyay nin deegaanka marqaan ee hawdka buu hoodla xoolo ka soo iibgeeyay oo barbaro keenay ayaa hal hayskan ku baxay baa la sheega ninkani xoolaha keenay ayaa dilaaliintii ay shan baabuco isugu dhufteen oo cayir qaawan ka yeele sida la sheegayna dabadeed waxa uu noqday isagoo faramadan oo uu deegaankii uu ka yimid markii hore ee marqaan uu ku laabtay dadkii deegaanka ayuu uga sheekeyay wixii ka qabsaday magaalada barbara waxa la yiri markaas ayaa dadkii deegaanka ku yiraahdeen sanqoolo maxaa barbaro ku geeyay isna wuxuu ku jawaabay fadul waa tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena baad soo ceeawa waxa aynu ku soo qaadan doonaa hal hays markaasi ama hal gudhigaana oo taariikhi ah oo markaasi ka soo jeeda magaalada fursada ah ee degada weyn ku taalo ee barbara oo leh taariikh fog halkaasi wuxuu yiraahdaa berberi wax go' lagu qaaday ka weyn xilligii ay gumaysayaasha reer Yurub gaar ahaan gumaysigii Ingiriisku uu soo gelayay arlada Somaliland ee uu la kulmayay odayaashii markaa dhaqanka ee halkaa ku noolaa ee uu heshiisadeed la saxiixanayay ayaa dadkii Soomaalida ahaa ee xilliga noolaa waxa ay ku xifaaleeyeen odayadii heshiiska gelayay ee gumaysiga Ingiriiska markaasi mucaahadada la sameysanayay in ay markaa berbere iibinayaan oo ay gacanta u gelinayaan markaas dad shisheeye ah halkaas ayay markaas ka soo baxday oo ka yimi hal hayskaas ee caanka ah ee taariikhiga ah ee la yaab kaliheen duugoobayni ee berberi wax go' lagu qaado ka weyn qodobkaas maxamed baashe ayaa barnaamijkii hal haysyada deegaanada ugu dambeeyay habeenkan caawa barnaamijka وحسي وذا شراء إذين كسو قدبين أي محمد باشا إيو خطر بارود تان إيو كولانتي دينا دنبا وخطر بارود إيو محمد باشا إذين كغتا جايا سيداس إيو نبد قليو أمبا قاد كجير إيا سيدا أورتا لورا رو هيسا هاو قاركا وحلقو علوسا I'm back at the gate, yeah. See the hotel.